قصدا أنا ما أنت إذن لو بدأ جدونه إذن كا أي صوت البتين especially وح صوت البضي دتك جوجا application كلا ده هو تيك تاك سو بدنا حد سميسان مركي قصوين أركان قصوين عصوب وكل مركي أركان ويجو سو ميشن غيره هو by please قصدان أربنا by please قصدان أربنا سو حدا يكتب دتك تيك تاك إيجو صوت البضي قصدان إذا أدي هو كم تهاي you never know and قصداني وقصة أد يا أد يا أد عن وقنا قتي السنة كان أنكو جنة لبعض كوني لبعضني صدحضة وعالم كأودن قبستي وواحد ما أركتي نقطي ده هذا لما فلان إيه كل قصة ويل كير أصحابتي في سكول كسلة دي جاني كلاس ميت كيسة حبيت كفري كلي واد مقشين أما نيوز كات كاركتي أما تيك تاك يساس لوريجني سو مدام قصة أنا أتصور البطن أنا قلنا أنا هاي قف جعل إني إذن كواحد جعشين إذن سوق بيسو ومهمة ديدو كواد بقيتاي إن أندتك دعوة ديا شي دي ولا على دي إيسو بود كرينة يا إن هنقن عيو باقصدان أسورة دي إنك سو قصدان إيه عصبت هاي ولي you know واحد بادن قدال إسك بدلي دونان أو حكم كي ولي بحسلي سلقارين لكن سا واحد عان إيه ريزن كا إيه you know ديتال إسك باي نوسو أغو مادام أد إسو دهدين أو ضد بدن أد إسو ميشن غريسين بقلال كميدا بان إذن سو إيجيتونا فيديو غويل كير نومالي يوتيوب كو مو أقلا وحيابها فايولنس كي أو ضدك قفل ديلي يو مو أقلا با وحادا إكرتينا تيك تاقا نيغا سو قادة كليب يار أو سكما إه أو ويل كير مكو ماشا سو إستاق لكي إنتو حبادة كفريدن إذن ما تسكري يوتيوب كار إبنغا سو غارسا سو سو كورا ديارة دا ما انتو وحان جوغنا حال كاس إيو سيربيا سو كورا ديارة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سكسونا قدونا سولا لذي دقالي وانو ولاشين هوداني تشالك هذيك داواني ساوة تشالكين هذيك براتين هودون اونلاين هدي داوة هدي داوة تامركي وقوري سو كاسو بسلا عليكم وقعي هودون علينا برشو ناكسل سو دوي سمرتيني سبسكرايب نوصر قنبالي الكنا فرحي وكعبنين نقطي داوة ها اوغوري مرو البوتسوب وقتي تشانل كين وان ماتسان تحي وحي تالا ايتو سالم سبا رأيه مسبا ادي قدر سالين دقيبتا كومنتي قنو بلو ذاك وانا اخرين دونا كومنتي كي جوابان واغسو جوابي دونا وما سنتين فيديو قل مادام وقت قليي او وقت ايقا قلي لايك فر بدا جسك سار فريل ماهنو كوش بالله دونا سنتين شارتون وادن كينا نشار قرية دتكي يوتو كنو قدن بيانا دافي because of me okay قفكينو مرمر قرطس فاين because of me because انا كابي اما لكن ساحة اول بقى اقول دافنا حتى انا دافي دونا سو انا ام باك اذن كنا ايركلين تو ادن كنا ما سنتين سربيا وحي كميت هاي وضمضة يوروب كميدا مسابة كاترسن سو ده اي مقالة okay سي اي مقالة هدان بيكتشر ير او جود او كوبان آن ادين كاسيو سربيا وحي كميت هاي وضمضة او دقن او كوايت كا اه او بادنا ديلوكو كدعين ان كرايمز كون اي كو يريهين الا اي حد بي كميت هاي الا اي حد سربيا سيدا ودن كمريكان كعمل دادكو بستولة ده دكامة ديكا كتان مريكا وحي اوكتين دكامة ده لغا قطو ايقا شرعيسان ايقا شرعيسانين بين لغا ان لغو قدا اونا هيقساق سوين كينا كباراني سربيانا حالكاس ايا وحي كلمتا يو اس اي لكن وحي سربيا ودن كمريكان كاوغدوان ده وحي تهي حال كمريكان كاكو بادان تهي ديلالكو ودن كلاكين كوما بانا ادي اوغو يرتاي برسنتيج كا ديلال كمريكا لفيريو sida taariikhda ee sheegaysa wadanka Serbia wuxuu ka mid yahay wadamada kasoo ku soo dhawr jabay misaba soo maray dagaalada sokeeye laakiin ka kabsaday sida hadda anagu wadankeena ka dalag wadankeena ma dhahayna wadankaasena dilay Mareykanka aan dilay maxayna dilay si dheerana ma dhahayna anaga istiloono okay sas amal xarajina anagana ina kasoo kabsano oo ka baxno idan karab ilaahay agtiisa waxba kuma aha so wadanka marka Serbia wuxuu ka mid ahaa wadamadii ku soo baabay dagaalada sokeeye oo ayaga waxay isku dileen maxaa ka galay ama bay isku dileen tamam
أيدي ساس تهاي وحالي كرا حدا أدى مومنت إلا إيه حد ودما ذا آدو دقن ديل كويريهين كويت كإهنا بتكلية دودو آد كإيه أسر ريسو باكا متاي أيضا وحالة دو ساس أود دقن تهاي أيا وحادة عدي دعضو لبا دعضو أو لبا يا لبا دبو هيدي سوشي جدونا هل دعضو واتل إذيك آدل بطين دعضو دا لبا دا جسو هيدين كوكو صدري مادام إيه سيم تايم إيه ودا دعين dadada koobad waxay dhacday 7 May 2023 hadda ma qabri koor shan bari koor ayay dhacday weekii aad la soo dhaafay arbacadii ayay dhacday markuu arday la dhaho magaciisa Costa magaciisa Wilker Costa Kikmano Fish balda magaciisa waa saasay Costa waa magaciisa okay last name kiisa oo surname ka hargeba ay hayraal noqdaya aya surname kiisa waxa la yiraahdaa Kikno Kikmano Fish ayaa la dhahaa Will Cassier ayaa wuxuu helay maalin maalmaha kamid ah soo guriga iska jooga suuno sheegayo oo ma sadeetin bi baareyaasha dabcan uu sheegayo bastoolad uu leeyahay aabihi ayuu helay bastoolad ibu soo qaatay aabihi soo ogeyn yani waa anoo hadda telefoonkayga halkan dhigay anoo ogeyn gabadheeda ay qaadatay mobilkayga ay qaadatay sas camal example tamam ayuu qaatay wiilkayan marka Costa oo qisadu ay ku socoto wuxuu jiraa 13 jir kaliya ayuu jiraa kadib wiilkayay Costa bastooladii ayaa wuxuu u qaatay iskuulkii oo dhiganayay iskuulkana wax iskuulkaas markaas uu u qaadanay bastoolada wuxuu waxa loo soo wareejiyay misab uu ku soo biiray misab iskuulkaas laga soo qoray ama si uu bilaabay 2019kii damin adii sanadkii 4aad oo dhan sanadkii 5aad oo hadda dhigtaaban jeclahay tamam marka qisadan waxay ka dhacaysaa caasimada wadankaas ee leeyahay Belgrade ayay ka dhacaysaa wiilkii yara markuu wuxuu sameeyay iskuulkii ayuu u soo qaatay bastooladii asxaabtii classmate-kiisa qaar kamida ayuuna xabadii ku furay dabcan qaylo naxdin argagax caruur arkaysa bastoolad socoto meelay u socoto reasonka loo dilayay aanan ogeyn arkiba ay hayaa raad noqda isla markiiba security-ka oo iskuulka mid kamida ba ku soo orday oo goobta ka dhawaa si uu wax u badbaadiyo asagane waxaa laga toogtay labada indho dhexdeeda halkii buu ku nafwaayay dabcan halkaas walciyaadu billaah ishaas ka taabtaa iska tiroy ilaa uu kacan bani aadan anugu sababda ugu dale dabcan security-kiina markuu dhulka dhigay wiilkan yari marka gadaalanku ogaan doonaaye security-kii markuu dhulka dhigay oo security-kii isla markii ay naftu ka baxday wuxuu dilay 8 arday iyo security-ka 9 qof ayuu nafta dhaafay ka yari okay isla markii wuxuu kala watay waaxaha qarxa wuxuu watay dhalooyin ka inta gas mise benzin lagu shubo afka laga dhex geliyo maro okay kadib tarqa inta la qabsiyo meel lagu tuuro qarxeeso wuu watay just so isku protect kareeyo oo yani dee isla markaas dhibaato loo geysiinin because waa cunug yar 13 jir dabcan wuu baqayaa for sure waxaa qarxana uu watay dabcan 8 iyo qof oo security-ka 9ka ku ahay oo nafta dhaafay booliski markaas isla markiiba la wacay waxay ku dadaaleen as much as they can inay xaaladda controlan wayna controlan oo wiilkii yaraa way qabteen waxaana la geeyay wiilkii yaraa meesha interview-ga tamam waxaana ogaadeen in wiil markii dabcan wiilkii yaraa la wareystay okay maxaa san u yeeshay maxaa ku kalifay bla interview der kadib wuxuu ogaaday in wiilkan yari uusan u socon ba xasuuq means yani inuu ardayda dhibaatay hadda dadka qaar waxay jasada badana Mareykanka ka dhacda nin aba soo iska soo qaadanayo wuxuu imanaya iskuul uu ku furaya wixii ka soo horbaxay dhul ku dhigaya taas macnaheedu waxa weeye qofkaasi wuxuu u socdaa xasuuq laakiin wiilkan yari wuxuu u socdo uu ogaay what to do okay wuxuu dhahay anigu inaan ardayda oo dhan dhibaatay ma rabin waa su interview ku dhahay oo website-yadu soo qoreen
anigu inaan ardayda oo dhan dhibaateeyo ma rabin ugu mana talagelin laakiin dadka aan rabo inaan ka arguto oo aan iska dhiciyo waxay ahaayeen dad ii naqaysan tamam dad ii naqaysan oo gaara ayay ahaayeen dadka aan u socday dadkaas weeyana dadka aan dhibaatay laakiin security-ka waxaan u dhibaateeyay because way ugu soo orday waanan baqay laakiin ardaydaas kale waan ugu talagalay in aan dhibkan u geysto okay wuxuuna sheegay inuu muddo 7 bilood uu plan gareynayay waxa meeshaas 8 arday ee ku dhimatay waxa ka mid ahaa 7 hablood iyo hal wiil wuxuuna jeebkiisa laga soo saaray waraaqad yar kulli sawirkeeda idin soo dhigi doona insha Allah in magaxda heblay hebel heblay hebel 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 heblay magaxda plan oo basiid tikeeri tabaan sideedaas caruur ee meesha isku dhimatay da'doodu waxay u dhaxaysay sanadada ay dhasheen 2009 ilaa 2011 ayay u dhaxaysay sideeda caruur ee dhimatay yaani waa caruur yar yar oo teenager ahayn caruur waaweyn ma ahayn lix qof oo kale way baxsatay way badbaadeen laba qofna dhaawac bay naqdeen sideedii markuu dilay labo caruur oo kalena dhaawac bay naqdeen labadana labaduba madaxa ayay kaga dhacday xabadu xaaladooduna waa serious oo waxay ku jiraan ICU en labadooda madaxa ayay ugaga dhacday dhacdo noocan oo kala ah kama aysan dhicin waddankaasi Serbia in muddo ah waxa ugu dambeysay 2013 dhacdadaas ee kan yaray wiilka dhacdada ku soo xigta ee amase ku horeysa waxa tahay 2013 dhacdadaas ugu horeysa ka yaray wiilka oo cost out is yaad in soo dalbateen ba u labeeyo 2013 ayaa waxa dhacday nin kamid xoogga dalka waddanka Serbia oo dadka dalka difaaca ee xuduudaha jooga mid kamida oo markaas ahan maskaxiyan loo hayay in uu xabad inta uu qaatay gobolka la yiraahdo Ferik Pasha gobol la dhaho downtown keda intuu tagay inuu 13 qof xabad ku furay 4 qofna uu dhaawac uu u geystay asagina dabcan jail abadi loo xukumay baa ka horeysa dhacdadan oo de dhacdadii ugu horeysay taariikhdooda marka la fiiriyo waaya tayre wiilka marka costa ayaa u labeysay ma fahantay wiilkan yar marka still illa ay hadda wax dacwad oo lagu furay ama si dacwad ama eed lagu oogay ma jirto because dadka kale ee waaweyn marka la soo qabto interview inta ku socda isla markaas ba case baa loo apply gareeyaa hebel hebel oo ku eedaysan dilka intaas oo qofa muhtin case si maxkamada loogu gudbiyo laakiin wiilka yar case-kiisa maxkamad looma gudbin weli sababta oo ka horta waa teenager ba 18 jir nin maanta 18 jir ka weyn cuquubada lagu waxa lagu xukumi lahaay wiilkeen lagu xukumi maysan ognahay soma okay laakiin taas macnaheedu maaha si fudud inuu guriga hooyada ugu laabanayo si fudud inuu ku laabanayo maaha dabcan process badan ay qaadanaysaa processki waxaa kamid ah marka wiilkii yara la wareystay kadib interviewki laga qoray kadib in therapy loo bilaabay therapy-gana uu sheegay wiilka yar inuu mental health issue looga shakisan yahay soo haddana qisada duubay canug yara wuxuu ku jiraa isbitaal kamid isbitaalada caasimada isku taalo oo mental health issue-ga marka ay isbitaalkaas la geliyay ay soo fasaxaan oo ay dhahaan costa waa canug hadda ahaan caafimaad qaba maskaxdiisu tam ee tahay oo la xisaabtami karo marka ay dhahaan uu soo baxo haduu markaas still uu 18 sano jirka yar yahay waxaa la marinaa cuquubada caruuraha qaasirka ah ama si caruuraha under age-ka ah baa la marinaa waxaa dhici karta in jeelka caruuraha lagu xiro laakiin ilaa uu ka caafimaad hadu 18 jir oo gaaro waxaa lagu xukumaa xukumka wiil 18 jira falkeedii baa lagu xukumaa waa faahfaahin uma leena difference-ga okay waalidkiisi labadiisi waalid waxaa lagu oogay maxkamad in ay wiilkooga ay dayaceen oo ay ku warheynin ilmuhooda iyo in ay wiilkooda bareen sida rasaasta loo dilo sida rasaasta loo rido
iyo in ay bastooladoodii ay guriga ku aamineen waliba guri ilmo yar joogo oy waliba plus akul aan idinkugu sii daray ay controli waayeen baa maxkamad ahaan loogu soo oogay labadiisii waalid ballanta maxkamadooduna waa 19 bisha 6aad 2023 baa maxkamadoodu toos ay u bilaaban doontaa still process kii baa socda laakiin already waa case-kooga waa la talbay oo dad eedaysanayaal ah bay sharciga amase de qaanuunka waddanka ay ka yihiin hooyo iyo aabo mas-uuliyaddii ilmahooda gabay oo waliba baray bastoole sida loo rido oo ka warheyn in ilmahoogu wuxuu ku fikiray wuxuu qabanayay wuxuu dhibsanay iyo wax walba waxyaabaha interview-ga ayaa idinka dhaafinay aan ilaabina interview-ga wiilkeer waxaa ka mid ah marka lagu yidhi maxaad dadkan aad u naqaysato 8 qof aad especially aad ugu dooratay wuxuu sheegay in ay mar walba ay ku kajimi jireen kajin baa dhahdaan amalena ay ku kajimi jireen amase ka toocsan jireen amase dayno caruur saasaa jirto oo kind of an bullying oo la dhihi karaa oo dee lagu dhahay haa fiirisay u qosleysa hahaha caruur way sameeya special caruuraha qurbaha sameeya anaga badanaa baako maxaasoo kale laysku ilkaaad ka daadimi ma fahantay adii qurba laysma taaban kar laakiin baakom hahaha aadahay afku ku qoslaa kabka gelini ma fahantay laakiin qurbahan waa jiraan ilmo tanamur lagu sameeya lacaayo haddu ilmuhu weight uu leeyahay ama ilmihiina anaga dadka kalarkeena iskuulo waa iska jiraan everywhere so wiilkeen markaa way ku kajimi jireen way ku qosqosli jireen erey ku tuuri jireen marmar way iska cayn jireen so wiilka yar halkaas horta cuqdada ay ka gashay oo uu plan gareeyay 7 months dhan oo uu plan gareeyay oo u naqaystay dadkii dhibaateeyay buu rabay inuu ka argoosto tamam sharciga yurub ama sida qurbahana badanaa ma ogola in qof la booli gareeyo qof lagu kajimo qof cuqdad la qaadsiiyo lama ogola yes freedom speech waa jirtaa laakiin macnaheeda ma aha inaad qof walaalkaaga aad booli gareysid ama aad dhibaataysid ama aad ku kajintid ama aad ka xanaajisid lama ogola so taasne maybe asaga case-kiisa way ka yara caawin doontaa okay waxa dhacday markaa in familiyadii caruuruhu ay ka dhinteen flowers loo tacsiyadeeyo you know ma fahanteen flowero shamacyo la shido sawiradoodii familiyadii ay ka tageen ka baxeen caruuradu in la waraaqada postooyinka loogu soo dhigo yacni in lala qaybsanayo murugta after 2 days kadib 2 days clear waa 12 bisha May bay dhacday qisadan hadda wiilka inay soo dalbateen tan kale waxay dhacday 12 bisha ayaa waxaa dhacday wiil 22 jira ayaa wuxuu xasuuq u geystay iskuul ku yaala gobolka Dahona bastoolad ayuu qaatay gobolka Dahona iskuul ku yaala buu tagay marka wiilka waa 22 jir iskuulka caruuraha waaye oo primarygu aaday xabad ayuuna ku furay wuxuuna afar qof oo dhaawaca iyo laba qofna way dhinteen afarta qof ee dhaawaca hal kamidana maskaxda ayay xabadi ka gashay oo xaaladiisu waa serious kadib waxaa dhacday wiilkiina 22 jirka markuu afartaas qof iyo labadaas qof ee dhaawaca uu u geystay inuu taksi meesha joogay uu ninkii taksiga lahaa uu kala dego taksigiisii qaatay uu isku dayay inuu ka baxsado laamaha amniga uu gaarigii u drive gareeyay around 9 mile markuu sii jarayo baa waxaa lasoo qabtay within 24 hours asaga oo ku dhuumanaya guri kamida dad ay family yihiin ku dhuumanaya ayaa lasoo qabtay marka wiilkaas kale costa camal ma ahayn oo wiil yaro under age horta number one ma ah nasiibkiisa kulaatan jir asagana waxaa la sheegay inuu xanuunsan yahay markii interview la weydiiyey lagu yiri waa dadkan aad u dishay wuxuu yiri dadkani waxay ahaayeen dad xun waxaana u dilay inaan jannada geeyo mana xaqna ma u leyn inay adduunka ku sii noolaadaan so maadaami dadka kale ay dhibaataynayaan oo ay dadka kale khatar ku yihiin waxaan bisiliba jannada geeyay gor ibtilo badanaan maqli jir ilaahayo ilaahu kaaladan shartida naga qabo khayrkuna soo aadiya rabbi allah
طبعا دولتي هرتويل كان أسجنا محكمة يسوح بلابان إسا جولاي أفرتيدا لابد أكون يسطح لاتن لك أسج ولا محكمة ديني أوتوماتي شعب كي وطن كاسير بيا وح هي معارض كي وطن كاسي إلى وطن ولا معارض ولا معارض كي وح كوك عن أي سي بوم بونية لابد أس نعذات أو لابد ما المتكلي أقدر حسه وحان إسعزلة وزير كوح برشل أو وطن كاسير بيا عددي لبعض مركز عدد أي إسعزلة أو حيري أفي لك إن المسؤولية دي ذيك سو بحواي وإسعزلة معارض كي مركز وح كوقص بيان أي كوبرش معارضك وحي مركا كو قصبيان اي براشر ساريان ان اي اسعزلو رسل وزارها ايو ان مدحتو يدا اي دادك تشوغران اي سودا عزلان سي معارضك وضاك وقبصدو انتا سنا وكسيرو سيادة سياسة ليسا لكي قصادا نوغو لحجرتو انكسو ان سياسة داني سكو فيعني لباس قصو ايا وضان كاس كدا عدي اله ايدين مسا مديدي قضية دين ما تين تايو كاتو ويل كاسير كوستنا مركوم سبتال كاسو كاسو بحي كدي بلاي لأغان دونا ان دووي اي حال ديسو اي سينو قن دونتو وانو ولاشين هودنا انتانكا كل مانو اوش انا فيديو جدين عجبي شارتو بليز وادن كينا لايك نصار انا اسو بودكريسان باج على حي اوكي ومحسنتين انتانكا كل مانو فيديو جان فيديو لمدحي دينكا كتيريا في امان الله.